waxaas u dhac weyn ku yimid isdiiwaangelinta ardayda gobolka Tigreega si ay u aadaan goobaha waxbarashada, taasoo lagu sameeyey saameynta colaadda ka jirta deegaanada gobolkaas sannadihii la soo dhaafay. Sanad dugsiyeedkan waxaa isdiiwaangeliyey wax ka yar 1 milyan oo arday, iyadoo ay gobolka ku nool yihiin in ka badan 2.4 milyan oo arday oo gaaray da'da waxbarashada ama xaq u leh inay helaan adeeg waxbarasho. Marka aad si dhow u eegto heerka isdiiwaangelinta, waxaad arkaysaa in ka yar 20% inay isqoreen. Agaasimaha xafiiska waxbarashada ayaa sidaas u sheegay wargeysa Adi Standard. Agaasimaha wuxuu sababta koowaad oo dhibaatada waxbarashada Tigreega ku sheegay in ka badan 106 dugsi ee gobolka ku yaala ay hadda hoy u yihiin dadka gudaha ku barakacay. Marka laga soo tago caqabadaha ay keeneen kaabayaal la'aanta, xafiiska waxbarashada Tigreega wuxuu sidoo kale wajahaya dhibaatooyin xagga maaraynta dugsiyada. Waxaana jira in ka badan 500 dugsi oo aysan maamulin ama ku yaal deegaanada ay maamulaan xoogaa kasoo horjeeda dowladda. Agaasimaha waxa uu xusay in dugsiyadan ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada amxaarada Eritrea. Sidoo kale waxaa hoos u dhac ku yimid tirada macalimiinta ka howlgala gobolka oo ahayd 46,598 sanadkii 2020, balse hadda 32,000 oo keliya. Qaar badan oo ka mid a macalimiinta ayaa la rumaysan yahay in la dilay dagaalkii ka dhacay gobolka, qaar kalena waxay la baxsadeen naftooda. In ka badan 2,470 xarumood oo waxbarasho ayaa saameyn cus ka soo gaartay dagaalka. In ka badan 500 dugsi oo ku yaala waqooyiga gobolka Tigre ee dalka Ethiopia ayaa weli loo isticmaalaya xeryo ciidan, sida uu sheegay sargaal ka tirsan waxbarashada gobolkaas. Maamulka gobolka ayaa wajahaya caqabad badan oo ku aadan in si buuxa dib loogu celiyo hanaanka waxbarashada, iyadoo uu gobolka ku howlan yahay sidii ugu ballan qaadi lahaa saameynta ku yeelatay dagaalka ka dhexeeya jabhada Tigre iyo ciidamada federaalka, taasoo socotay muddo 2 sano ah. Dagaalkaas waxaa ku nafaayay 100,000, malaayiin kalena way ku barakaceen tan iyo bishii Noofambar 2020, inkastoo uu joogsaday kadib markii 2 dhinac heshiis ku kala saxiixdeen magaalooyinka Pretoria iyo Nairobi bishii Noofambar 2022.